Sidii aan ku soo tabinay wararkeenii shalayba, waxaa duleedka magaalada Kismaayo ka socda dirir u dhaxaysa laba beelood oo walaal ah oo wada degaha deegaan aan sidaasi uga fogeyn magaalada Kismaayo. Dagaaladaasi oo ilaa iyo hadda khasaare labada dhinacaba geystay ayaa waxaa si dhow ula socday amuurahaasi Iidle Aadan Maxamed. Iidle, bal waxaad naga warantaa dirirtan labada beelood u dhaxaysa ee ka socota duleedka Kismaayo? Waad mahadsantihiin Wardheer Media idinkii daawadayaashiinaba. Maalmahanba waxaa ka soconayay deegaanka Dalsan, Haadweyne, aaga Cabdalla Biroole iyo dhulka xeebaha ah qatar badan oo laga cabsi qabay dagaalada hadda soconaya inay dhacaan. Waxaa dirirtu ay u dhexaysaa laba beelood oo walaalo ah oo deegaanka wada dega muddo aad u badan oo markaasi nolosha qoys ahaan iyo wax walba wadaaga. Dagaaladan waxaa hadda ay si toosa u socdaan muddo toddobaad ah. Waxaa jira khasaare fara badan oo nafeed iyo mid maal oo ka dhashay. Waxaa jira barakac badan oo dadka tuulooyinka deganaa iyo xoolo dhaqataba soo gaaray. Inta badan dagaaladan hore ayay deegaankan uga dhaceen oo Aadan Cambaare la yiraahdo, hore loo dhihi jiray laakiin hadda Dalsan la yiraahdo, waana deegaan bilic wanaagsan. Kismaayana waxaa u dhanka galbeed ka jira qiyaastii 25 kilomitir. Marka mid ka mid a beelaha hadda dirirto qeybta ka ayaa deegaankan horey isku dayay inuu deegaan ahaan u dego. Dagaaladii hore ee deegaanka ka dhacay ayaa lagu go-aamiyey in nabaddu la qaato, islamarkaana deegaanku wuxuu ahaa mid ganacsi sameynayo. Laakiin hadda waxaa moodaa in dhul badan oo howda ay dagaaladu ka soconayaan oo ma jiraan dagaalo toosa, laakiin waxaa jira beegsiyo gaara oo dhabagal u badan oo in qoysaska la gaado. Xilliyada maqribka oo kale hadda waxaa jirtay nin waayeel ahaa oo maqrib tukanayo kale in ay dileen mid ka mid a beelihii dirirta dhexmaraysay. Waxaa jira oo la ii sheega hooyo dhashay wiil madi ahaa oo xoolaley u ahaa wiilkeeda in ay maleeshaadka mid ka mid a dileen, oo hooyadaasi sidoo kale ay u dheertahay inay tahay indhoole oo ay ku sugan tahay magaalada Kismaayo. Waxay la hoyeynaysaa caawa murugo aysan qabin dadka haddana daawanayo ama dadkan dhageysanayo, maxaa yeele waxay ka dhaxashay dhibaato aada u weyn. Dagaaladu waxaa moodaa in ay ka weyn yihiin cabsida, maadaama aysan jirin dirir toos ah oo hadda socota, laakiin waxaa jirta cabsi badan iyo weerar dhabagal u badan. Iidle, maxaan ka ognahay hadda tirada guud ee khasaaraha? Wararka kala duwan ayaa soo baxaya guledow. Waqti walbana waxaa la filan karaa dhaawacyo iyo dhimasho deegaanka laga keeno, maadaama inta badan dhulka hawdka ah lagu dagaalamayo oo ay maleeshaadka ku kala juraan. Dadkan keliya qoryo iskuma adeegsanayaan, wax walbo nafi goon karto oo laisku haleela ayaa laisku adeegsanayaa. Marka hadda wararku waxay sheegayaan in ilaa 10 ku dhowaada ay dhimashadu gaarayso. Waxaa jiro tiro dhaawacyo ah oo la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo iyo cisbitaalada kale ee gaarka loo leeyahay. Waxaa jiri karto kuwo intaa ka badan oo ay la la'yahay meel lasoo mariyo. Jubbaland waxay wadaa dadaalo dhowr ah oo ay ku xalinayso arrintaasi. Bahda dhaqanka, ururada haweenka iyo culimaadiinka oo maanta magaalada Kismaayo isugu soo baxay waxay baaq u direen labada beelood ee halkaa ku dagaalamayo, iyagoo ka codsaday in gumac dambe uusan deegaanka ka dhicin oo dirinsiiyey dagaalka iyo dhibaatada ay leedahay. Waxay si guud ugu baaqeen cid walba oo ku lug leh colaadahan deegaanka ku soo noqday inay ka baaqsadaan. Waa tahay, waxaad noo sheegtay in dirirtani ay soo laalaabatay, sidoo kalena Jubbaland ay dadaalo wado. Maxay ilaa hadda u miridhal la'yihiin arrimahaasi oo colaadan xal loogu heli la'yahay maadaama uu muddo soo socotay? Dagaaladii horey deegaankan Aadan Cambaare loo yaqaan jiray, hadda Dalsan la yiraahdo, hore uga dhacay oo aada uga kululaa kan hadda socda, waxaa xaliyay ismada dhaqanka iyo Jubbaland oo ku baxday goobaha dagaaladu ka socdeen heshiisaa jiray muddo hadda ku dhowaad sanada ay kasoo wareegatay. Hotel Kismaayo ayuu heshiiskaasi ka dhacay oo labada dhinacba ay ku kala saxiixdeen. Waxaa inta badan dagaaladan soo celcelin karo waxaa moodaa in dhulku yahay dhul daaqsimeed iyo dhul daagameysi oo inta badan laisku haysto. Waxaa sidoo kale dabcan ay wararku sheegayaan in arintan xalkeeda ay yar tahay oo ay jiri karaan xitaa cadowyo ka baxsan labadan qabiil oo dagaaladan ama dhibaatadan soo celcelin karo. Jubbaland oo kale, ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa ku baxay sida wararku sheegayaan goobaha ay dirirtu ka soconayso. Waxay isku dayeen in labada beelood ay u tagaan oo ay xaliyaan. Saraakiil aan la xiriirna waxay sheegeen inay dadaalada socdaan, hase haatee aysan ka hor dhici karin.
waxa maqaalan ugu ah maanta galinkii dambe in Jubaland ay xabsiga u taxaabtay wax garadkii labada beelood arintaasi maxaad kala socotaa ama noo sheegi kartaa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo arintan labada suldaan beelaha halkan ku wada dagaalamaya si guud waxa socota xalinta arintan Jubaland waxay wajihi kartaa sida arintan loo xaliyo cid walba oo ay kala xisaabtami karto ama kaga garwaaqsan karto warar kala duwan ayaa arinka ka soo baxaya laakiin goor dhow daawadayaasheena sharafta leh waan u soo xaqiijin doonaa magaalada si guud xiisadan ka taagan dowladda Kismaayo waxay ka dhalisay hadal hayn badan iyadoo aad arkaysid in cisbitaalka xilliyada subaxa oo kale uu jaam yahay oo hortiisa dad buuxaan oo helada dadka lasoo dhaawacay ama waxyaabo kala duwan guuleed waxaa ugu xiisaha badan arrinkan ay tahay laba qof oo isu soo dhaawacday oo handala hal meel lagu dabiibayo ayay dhaqaatiir qaar oo aan la xiriiray ii sheegeen oo cisaalka weyn joogo dadku waa walaalo dirirta way soo dhexmartay handala dawadii waxaa moodaa inay isku meel ku qaadanay laakiin damiir xumada soomaaliyeed ayaa moodaa in weli dadku qaar ay ku dambeyso dagaaladii sokeeye ama kubi qabiiliga ahaa in weli ay dadku anfac ka raadinaya marka waxaa moodaa in dadku ay yihiin dad walaalo handala ay jiraan cid kale oo waxaan hurin karta maadaama dadku yihiin dad deegaan oo muddo soo wada xiriiray oo soo wada deganaa haddal waxaa moodaa in dagaalku yahay mid dhinac kale ama gees kale yeelanaya sidaan ognahay ugu dambeyntii dagaalku wuxuu ka socdaa baadiyaha wax saameyn ama ku yeeshay isku socodkii magaalada iyo macaamiishii macaamilkii dadka caadiga ah ee gudaha magaalada Kismaayo seesa looga dareemayaa xiisadan ka taagan dowladda magaalada Kismaayo ee dagaaladan beelaha walaalaha ku dagaalamayaan guuleed way saameysay magaalada hadalhayeen badan ayaa jirta oo magaalada dhexdeeda ah Jubaland waxay sameynaysaa abaabul in dabkaasi si walba lagu damiyo oo beelahaasi walaalaha nabad la kala dhexdhigo saameynta ugu badan waxaa ka mid a in caanihii magaalada iman jiray yaraadaan oo hadda ay ku sheegayaan dadka ganacsatada ama hoteelada kale inay ku leeyihiin caanihii magaalada ee dad deegaanadaasi miyiga ee geela iyo loda way halis badan tahay in la keeno laakiin caano way yimaadaan sidaasna uma badno saameynta magaalada waa hadalhayn iyo dareenka ay muujinayaan dadkan waxa inta badan lasoo leynaya markaa cisbitaalka ama meelaha kale tagtana waa dad shacaba oo masaakiina oo xoolo dhaqato ah oo waayeela oo caruur xataa ay ku jiraan aada iyo aada baad u mahadsan tahay idinka mudan wardheer media iyo daawadayaashiinaba xogta ugu dambeyso maroobo waan la socosiin doonaa inshaallah